waxa uu ahaa dagaal duwan oo ka bilowday weerar dhul bad iyo cira oo ay xamaas qaaday qaab israa'iil aanay filayn ama aanay arag taariikhda dhow maxaa lagu macnayn karaa haddaba ma ruxxankii intifaadooyinka oo dib usoo rogaal celiyay mise waxaan ku eegayaa sawirkan guud waa anigoo ah maxamed cabdi xaraare ilaayuu iminka inka badan kun iyo boqol qof ayaa ka dhintay labada dhinac taniyo markii uu dhacay weerar ay sabtidii xamaas qaaday israil ayaa iminka dagaal dhan walba ah kula jirta ururka xamaas ee khaze ka arimiya kadib markii ay xamaas qaadeen weerarkano a kii ugu khasaaraha badnaa ay geystaan falastiiniyiinta kuna qaadaan israail sanado badan oo badan marinka khaza waxaa la soo dirsayana maalintii ugu dhimashada badnayd muddo shan iyo toban sano ah kadib markii ku dhowaad afar boqol oo qof oo falastiiniina ay ku dhinteen duqeymaha cirka israel afariy labaatankii saaco lasoo dhaafay gulufkan hore loo arag ayaa lala xiriirin karaa labadii intifaado ama kacdoon ee falastiiniiintu ay hore u qaadeen ee ka dhanka israel waxaana dad badan ay fahamsan yihiin in dagaalkani uu noqon karo bilowga intifaadadii saddexaad balaan dibkuugu celiyo labadii intifaado ee hore aye ahayd markii israail ay la kulantay kacdoon baahsan oo ay falastiiniyiintu kaga hor imaanayeen qabsashada iyo xoogga labaatanka sano isral ay ku haysatay daanta galbeed maryga khaza iyo bariga qudus kadib markii israil ay ku qabsatay goobahaas dagaalkii a maalmood socda bilashada kacdoonka falastiiniyiinta ayaa kusoo beegmay xiligaa sanado badan oo carag gaamuraysay

ayaa la rumaysan yahay inay ahayd aargoosi kadib markii xiliga maalmo ka hor nin yahuudi ah lagu dilay khaza intifaadada koowaad waxa ay ku bilaabantay mudaaharaadyo aan rabshado lahayn iyo qadacaadyo laakiin markii qaar kamid a mudaharaadayaasha ay toogteen ciidamada israel ayay rabshaduhu cirka isku laaleen hubay adeegsadaan oo badan ma aanay haysan dadka reer falastiin qaar ayaa dhagxaan tuuraya oo ku dagaalamaya kula dagaalamaya dabaabaad muddo dabadeedse jawaabtu waa ay sii xoogeysatay waxaa dhaca xitaa weeraro ismiidaamin ah xiliyada waa markii ururka xamas la aasaasay xamaas ayaa ku tala jirta oo isu diyaarineysa inay bedasho ururka xoreynta falastiin ee p lo intifaadada koobaad waxa ay kusoo dhamaatay heshiiskii osla ay ku kala seexdeen raiisul wasaaraha israel yidzah rapin iyo madaxii p lo yasir carafaad geeri iyo dhaawac badan ayaa labada dhinacba kasoo gaaray intifaadadii koobaad tii labaad haddii aan horay ugu daadegana farqiga dhaqan dhaqaale ee u dhaxeeya israaiiliyiinta iyo falastiiniyiinta ayaa si xumaaday sanadihii ka dambeeyey markii la sexexay heshiiskii oslo xaqiiqda dhulka ka jirta ayaa waxa ay noqon weysay mid ka jawaabaysa ujeedada ee heshiiska laga soo bilaabo h ilaa labada kun israil waxay kor uqaatay hujuumka iyadoo go-doomisay qeybana ka qabsatay daanta galbeed iyo marinka khaza waa halkii laga filayay in dhaqdhaqaaqyada noocaasi a ay yaraadaan falastiiniintu waxa ay filayeen in noloshoodu ay kasoo reyn doonto gaar ahaana xorriyadda dhaqdhaqaaq iyo koboca dhaqaalaha markii ay labadaaba noqdeen rajooyin aanan rumoobayn ayay mar kale caradii jirtay dib u labaleexaadsatay waxaana abuurmay kacdoon bulshe mar kale burburkii shirkii campdavid ee labada kun ee u dhexeeya mareykanka israel ee plo ayaa xiisada sii kordhiyey waxayse xarka goosi gaartay markii hogaamiyaha mucaaradka israel ariel sharon uu tegay masjidka alaqxa taas oo loo arkay jases kii ugu dambeeyey in reer falastiin naxashka lagu guray waxaa ka dhashay guluf iyo iskacaabin ballaaran oo kicisay xiisado horseeday intifaadada labaad masjidka alaxa waxa uu mar walba udub dhexaad u ahaa أولاده دور إسرائيل و فلسطين. انتفاضة لباد و حاشية وكالة انتفاضة الأقصى سنة كي لبادو كوني لبادي إزرائيل وحا أي بلاودو قرشة أدق أو أي كو غراع عيسا فلسطين أي دان تقلبيد كدب وير أي حماس كو قادي هوتيل كاس أو أي كو لنتين سودون إسرائيلينا هول غلا أي فلسطينين تو أدق سنيين أو أي أدق سنيين قابب أي كمي ديهين توغشة دفوك دامين مدهاراتي ربشة دو وطي دولان توسا كواسو كردغي انتفاد دل لباد ميت كعولوس تيهوري iyo hanti badan ayaa labada dhinacba uga burburay markasta ma had. se khasaaraha nafeed waxa uu ku badnaa reer falastiin iminka ma waxaa la gelayaa intifaadadii saddexaad baaxadda weearada gantaalaha ahaa ee xamaas iyo duulaankii ay dhulka badda iyo cirka ka qaadeen sabtidii maha kuwo horay loo arkay ciidanka israel waxa ay ku tilmaameen weerarka xamaas mid lamid ah ne e ama xasuuqii ugu xumaa ee loo geystay isra-il taariikhda dhow masjidka l أيام مركل النقنية وضوحاتك كا دجال كان عصوب إهل كاس الرئيسي مذاح حماس إسماعيل هنية وحويري فلسطينين تو ما فيرسون أو جامعة ملافن كدب جرد رضة إسرائيل كرنك مسجدك أبريل سنة في فلسطينيين إس كدعية لحياة فلسطينين بولس كإسرائيل اسمها waxaana ku dhaawacmay laba iyo afartan qof israil ayaa waxaay sheegaysaa in ciidamadeeda gudaha ay u galeen masjidka kadib markii mudaharaadayaal ay kusoo tureen dhagxaan iyo rasaas gacmeed falastiiniyiinta iyo israeil dhowr dagaal ayaa dhex maray taniyo markii xamaas ee awooda khaza la wareegtay sanadkii labada kun iyo toddobadii xajmiga dagaalkan cusub waxa uu muuqdaa mid ka duwan kuwii hore oo la isku hub doontay maisku kaa saaran yahay sawirka guud